أيجانا أجدين أبرها بوشدة الصومالي ذا أسبوعي ودن بي هايستي لكن الصومالي ذا وحي إلوبين ماركي أدولي سيد إرباركا أذن عدي أما حاجك أو بيتك إلهي أسعو أما إسرائيل أسعو وحا قصب أه بورصدة ذا إن أو أوريو أما أو بارو أي هذي أتركي أسعوتنا لبا أي أيا كباري دون منا الباب كهر أيو كوكسو باري دونا midna wuxuu kugu baari doonaa meesha ama marka dhaaftid jekinka ee Turkish Airlines waxay haystaan ay yar oo dufle eegasi markii aad baaritaanka sahal aad soo marto shirkadda oo dadka ma taqaana baawurta ku qaado marka soo martid koow kadibna aad soo gashid airportka ee albaabkiisa koowaad waxa ku baaraayo ay oo madow oo Soomaalida oo hayaan baahi ay ku dileen ayaa ku baaraayo oo waliba xataa in oo baahi dadteed la socon waayay qort in laga soo qabtay oo madax in la qabto loo urursiinay baahi meeshu ka gaarle markii aad eegas madawga ah oo Soomaalida baahida ay ku dileen aad soo dhaaftid waxaad raadinaysaa wadadii aad ka bixleed qofna wadanka dibadiisa u socdaa ama ha u socdo Kenya ama ha u socdo Turkiga ama Europe ama America meeshu ka imaadaba u socdo wuxuu aadayaa wado asi loogu talagalay oo international ka ayuu aadayaa qofkii local ku duulayna local kiis ayuu aadayaa shirkad walba waxay leedahay meel oo mataqaana loogu tago oo aad ka qaadanaysid body bus ka aad ka qaadanaysid maadaama ee Soomaaliya online ka aadan ku sameyn karin jagna ku sameyn karin waxa maraysa meel oo Soomaali ee joogto iyo gabdh ee joogan oo lagu baarayo oo boorsooyinkaaga iyo wax walba lagu fatashay markii suunka laga furo wax walba laga furo adiga oo meesha eeyga lagaaga soo furay oo hal daqiiqo aadan soo soconin aad jagin karta maraysa kadibna suunki iyo waxa laga furaayo boorsadii kabi waxna laga furaayo okay saas lagu guma dhaafayo isla markii hal daqiiqo meel aad u soconaynin aa waxa tagaysa Turkish Airways kadibna waxa kasoo qaadaysa body bus kaaga kadibna checking kala tadan lagu marsiinayaa oo waxa meesha geedka oo marka aadaysta oo diyaarad ay ku soo xirnayso haddana checking kala tamaanaysa haddana waxa laga furaayo sarwaalkii saacadihii dharkii jaakadii waxna laga siibaya oo qofka Soomaaliga ah shirkadda sahal baaritaanka ugu soo bilaawdo oo aanan madax la soconin ama olol la soconin wasiir la soconin ama xildhibaan la soconin ama gudoomiye ama askar oo la soconin oo dadka qaarkood diyaar waxa lagu keenaa baabuur lagu keenaa waxaas oo la soo dhaafsiyaa waxa la keenaa meesha diyaaradda ee ka bixisnideeda la keenaa meesha ugu dambeysa la keenaa haddii adiga intaas kula socono shacab aad tahay waa hoogtay okay shirkadda Turkish Airways ugu dambeyso dharkii ka bixinaysa waxa bay ka bixinay ugu dambeyti meel lagu saajinayaa wuxuu soo qaadanayaa wax baal yari soo sii baash dhigta la iskaga qoriyo oo kaatay soo qaadanayaa dhigt gacantu ka marnayaa intu ka marnayaa qoorta meelaanu ka marnaa macnaha dhididkaagi iyo waxyaabahaagi ayaa la qaadayaa waa la rajisgareynayaa inaad diyaar u soo dhacdo lacal haddii diyaartaas wax ay ku dhacaan oo kalaato si in qofood oo raacday oo tixraac loogu sameeyo ma maysin saas kuguma dhaafayaan waxay sii haystaan ay oo ma taqaana duf badan oo yariis ay wataan oo mid oo waxa isleedahay kan handicap waaye meesas u taagan yahay markaas uu labadooda dhexda marsiinaya boosada la urinaya okay marka maanta eeyahaas oo markii qof walba dhoofay ama xad ku socdo ama Israa'iil u socdo qof walba oo madax ah ganacsata ah ama tiktoker ah ama social media ku jiro qof walba oo baartaanka isla marsiiyo markuu baxay oo boorsadiisa la uriyo oo waxa la uriyo ama xataa dad qof kasoo dejinaya xataa oo aaday baartaanka isla marsiiyo waxa lagu leeyahay gabar ama taqaana xataa xayisi daran naag la dhahay ururka haweenka mataqaana ishig ee hoggaamisa oo inuu soo dhiisayso dhaqan xumeey wadahayneed dhaqan xumada meesha taalib xataa ilaa in marka bixinaba boorsiyasheena ama anagu beedki ilaa u socono oo Saudiga xadka loo socdo ala boorsiyaashii la ururinaya oo ay ku dhareeraya adoo ka xunaa ay inuu imaadadooda ugu dhexdo dhexmaraya oo aadan ka hadli karin eeyaasha xataa kala sharaf badan eeyga hadda la keeno waaba ay oo ninki iska lahaa inuu mataqaana inuu dhinto oo baqti oo maadaama asiga oo ka tagay oo wadan kale uu aaday oo qofka ugu tageena isdhaay qofkan kuma halin kartid inuu wadanka lagu geeyaa lagu hayo oo nin saaxiibkiisa Soomaali joogo loo soo dhiibay oo soo u xanaaneeyo oo saas u quruxda badan oo loo qubay maalmo cunto gooni u leeyahay kii adinka idin ilaalinayay oo Soomaaliya garoonkeed ilaalinayay oo bishii intaas oo milan soo xareeyo aabaahay lagu dilay oo caloosh isku dhex dhacday oo xataa markii shaqadiisa uu qabsanayo in lasoo qabto lasoo qomi qoti laga soo jiido aasan kale oo saaraya oo shaqadiisa kaliis uu qabsaneen sababtoo ah wadanka markii ay la keenay waa in laga fikiraa wadankan wuxuu eyga cun lahaay ma laga helaa
masa ayaasha durjoogta ah Soomaalida oo kala to hilibyaasha oo balaqa ay waxyaabaha oo soo hararay hilibaha oo la cunin oo sheeg lugaha iyo waxyaabaha la siiyaa kuwa ayaha oo Soomaalida waxa soo kaad kuma noola kar ee la soo toobar oo la soo xanaaney cunto gooni u leeyahay adigoo eelboorka inta Soomaaliyeen ka soo xarooto cunto lama sii ayaash meeshii ku dacdarsiin ku baahan yihiin waxa ku soo haray een laba ayaa joogta marka midka Turkiga ay haystaan iyo midka kala banaanka joogo Soomaalida way loo keen ee ino baro adduunka wadamo badan waxa jira oo taargada ah wadamo far badan waxa jira oo cabsado in mataqaan waxyaabo lagu sameeyo ama waxyaabo argagax lagu sameeyo oo ka baqa jiro saasay taani ay mu ku baaray sababtu ah dad waxay haystaan oo nool dad waxay haystaan oo dalkooda jecel dad la lush ana qaadanin dad oo meesha ilaalinaya lacagta ka qaataan ee ku filan tahay dad mataqaan ishig oo inay muwaadini yihiin og laakiin ninka Soomaaliga ah gaalada UN kama joogto isku ma halayn karaan ninkii waa dhaysk isku ma halayn karo ay ala keenay si wax walba u qabto ay waxa la ogaa ninka Soomaaliga ah waardiyaha ah inuu lacag qaadanayo oo laalush qaado oo laalush qaato yahay ala ogaa laakiin ay laalush kama qaadanayo wuxuu arkay oo uri uri uu qeylna uu qeylnaa cid ka cili karta ma laha meesha uu ku dhigaayaa boorsada uu ma taqaan marka ay adiko idin baaraan oo elborki idin joogan oo hada aad dibada u dhoofaysid iyo hadda kasoo degaysid ay oo ku baarayo waxa iga sii daran shirkadda sahal ma ahan oo kaliya in ay baawar ku saareyso marka kasoo bixis ana waxaan kugu la talin lahaa hadda shirkadda sahal isticmaalaysa isticmaalaha isku isticmaal waxa isticmaasha baawar oo caadi ah soo qaado elborka qofkii uu keenay kan ku keen laakiin hadda shirkadda sahal isku soo gashid irideeda askar kala joogto baaritaan aad lagu marsiinaya ee waxa lagu leeyahay boorsada inta dhig hadii kala tama taqaana isheeg meeshan safkaas oo galay hadii kala loo shibixii wax ku sii hormarineyna taasinka kasoo gudubtay baaritaan iyo waxyaabaha kasoo baxay kombiyuutarkaaga daar inoo shidnaa fiiri hadoo double hand kombiyuutarkaaga xamar kama soo qaadi kartid wa aniga ka xamar tagay kombiyuutarkayga dadkiisa xagga ma galay wadanka aniga aad joogo qaadka oo u sameysto jaajarada oo dawada dambe oo u sameysan yahay Soomaali waxaan waayay meel ay gasho okay xarig oo ma taqaana ku karkaystan waa waayay waxaan ku qasbanaaday in aan xarig oo jaajarka mobile ku arkay mobilkayga si aan biri ah ula soo laabto okay shirkadda sahal aniga halka mid aan ku dhaliyay la wax kale ma aha markii ay lacagta ka qaadaan aan ku kureysid baska ku kureysid oo ku geeyna airportka wixii ku qasbayaan tigidkaaga oo electronic aan ku haysatid in aad soo daabacdo wixii ku dhahayaan ninkaas ugu tur whatsapp ama email ahaan ugu dir $1 na bixi halkaas dollar maxaa ku bixinaa adduun intee jooga aan electronic ah haystaa digital ahaan igu jiraa waay maxaa uga baahanahay aniga body bus oo baahanahay bis body bus ka ma ka tagay shirkadda oo Turkish Airlines ma ka tagay xafiiskeeda aba la soo daabacay body bus ka waay oo baahanahay war warqad hal warqad ah hal dollar lagu soo daabacay taasna waxa waay waa xaraan oo qadcan ah oo bidcaha waay oo dadka lagu dhacay waana qalad in oo qof Soomaaliyeed lagu gaado in hal door loo qaado hal warqad oo effort ah oo la soo daabacay oo waliba waxba u tareen oo elborkan uga bixkan waxna u qabaneen sababtoo ah aniga tigidkayga aan soo daabacay waxba ima qabanay body buska wax ii qabanay hadda xafiiska tagana ID card-kayga dhiibanaya wax ii soo daabacay body buski laakiin in lagu qasbo ma aheen inaan bixiyo maxallaysig aan card-kayga oo ama xaanshi aanan u baahneen in la soo daabaco oo hal door laga qaato waxa xaq u leedahay oo kaliya in aan buskiina igu qaadin marka waxa filayaa dad fara badan inay muuqaalkan si shir garan doonaan in isgaarsiin doonaan qaraad fara badan waa jira waxa fara badan oo la wanaajin waa jiraan ana ma dhahay wax way wada qaldayeen laakiin ay baahda ka baqaysiin oo gabadhaana ku dhageysiin ama aad dabada haysatiin ama as ku caynaysiin iyo elborko jooga hada xadku socoto lagu baara eygaas ku baaraa oo waxaaga leflefay raali aan ka tahay hada usocotid maxaa la yeeshay Israa'iilna eyga ku baaraa meeshaad u soco eyda la ahaw شيخ اهو وحول باهو حد كوسعو ايه اكبارا من هذا بعيس ايربورك هذا عندي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.